kulankan oo jeedadiisu ahay sidii loo sii xoojin lahaa nabadgelyada xarunta deegaanka ee magaalada Jiga kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku soo badanayeen dhalinyarada China Group-ka kuwaas oo dhibaatooyin u geysta qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jiga waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay xarunta deegaanka ee magaalada Jiga ku soo badanayay tuugta habeenkii u dhacda hadaba kulankan oo jeedadiisu ahay sidii nabadgelyada deegaanka looga shaqeyn lahaa isla markaana maamulaha xaafadu ay isugu xidhnaan lahaayeen hadaba kulankan waxa ka soo qaybgalay narka komishinka booliska ee dawladda deegaanka Soomaalida maayir ku-xigeenka maamulka magaalada Jiga hoggaanka nabadgelyada cadaalada ee maamulka magaalada Jiga maryaha wakaaladda biyaha ee magaalada Jiga madaxa ka hortaga dambiyada dawladda deegaanka Soomaalida mudane Deeq Carab Maxamuud ee dawladda deegaanka Soomaalida kulankan ayuu waxa ka soo qaybgalay maamulada xaafadaha qabaleed ee maamulka magaalada Jiga kulankan oo ku saabsanaa sidii loo sii xoojin lahaa nabadgelyada magaalada Jiga si ay ahaan jirtay dib loogu soo celiyo hadaba kulankan ugu horeynta waxaa halkaas ka hadlay komishinerka komishinka booliska ee dawladda deegaanka Soomaalida komishiner Maxamed Dare oo sheegay in aan loo dulqaadan doonin cid qallaasa ka dhex wada xarunta deegaanka ee magaalada Jiga isla markaana shkolba shaar soo gashanaysa waxaana uu carabka ku dhuftay in sharciga loo fajin doono cid kasta oo wada sharci darro maamulka dambe waxa uu tiri soo qabtay magaalada dibka uu ka jiray waa kala ma waa jeena group weyn waa riyada amaliyada gurmuurka dhaqaalaha sidaynaya ee tooriyaawada ee bulshada iyo shacabka dhibaateeyay weeyeen waxa kale oo ay jiraan dadyada badan waxa ka dhinaca in caabulka ama shaqada la dhinaca caabulka ay dhibaatada ugu weyn ee naysaxan ka gurisan taasay si ba gaar ahaan maamulka ee lagu baahan yahay taa xalisan dib wada halka gaadhay maadaama hadda maamulku functional yahay oo shaqeynaya dhammaanti maamulki magaalada ay shaqeynayaan sima kara aniga magaalada aan sugno waxay noo baahanahay inaan si wada jir ah u shaqeyno komishinerka komishinka booliska ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay qaadeen tallaabooyin ay nabadgelyada ku sugayaan isla markaana ku guda jiraan sidii dib loogu soo celin lahaa xarunta deegaanka ee magaalada Jiga sidii ahaan jirtay dhankiisana waxa isaguna halkaas ka hadlay hoggaanka nabadgelyada cadaalada ee maamulka magaalada Jiga mudane Xaaji Matan oo sheegay in maamulada xaafadaha ee magaalada Jiga ay yihiin lafdhabarta kaliya ee nabadgelyada maamulka magaalada Jiga inay ka shaqeeyaan tahay isla markaana ay si dadgaliyaan shaqada ay bulshada u hayaan waxaana uu sheegay in xaafaduhu ay yihiin meesha kaliya ee dhibaatooyin ka dhacdo isla markaana hay'adaha amniga ay u soo gudbiyaan si talaabo sharci waafaqsan looga qaado hoggaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Jiga mudane Xaaji Matan ayaa sheegay in aan loo dulqaadin doonin cid kasta oo qallaasa ka abuureysa xarunta deegaanka ee magaalada Jiga isla markaana talaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono in ay jiraan shakhsiyaad qoor dhibaato iyo tacaddi iyo rafad ku isticmaalaya waxa weeye guud ahaan deegaanka gaar ahaan waxa weeye caasimada magaalada oo sameynaya macnaha weeye in dhul ay booban in macnaha weeye qof miskiin oo guri ku jira xoog lagala baxo in macnaha weeye la dhibaateeyo in gabar miskiina macnaha weeye sidaa doono loo galo dadkii waxa ku jiray ba hadda macnaha weeye markii dawladda u dulqaadatay ee barukeedii inay soo saxmaan laysiiyo ba maanta dhibaatooyinka ugu badan macnaha weeye magaalada ka wada in magaalada macnaha weeye la khalqi geliyo madogtii macnaha weeye hadda laabla koor magaalada say ku sugnay wadogtii magaalada macnaha weeye laba saac gudaheed lagu baabiyey uma dulqaadanayno dadkii u sabray u dhowaaday iyagoo magaalada lagu dulgubayo macnaha weeye u fadhiyay macnihii aan tallaabo aan ka qaxno wadankii in maanta la sii dhibaateeyo saraakiisha booliisku ma dulqaadanayso annaguna ma dulqaadanayno maamulada qabaleed ma dulqaadanayaan shaqsi walba oo macnaha weeye dhibaato ku haya caasimada inuu khalqi geliyo waxa weeye sharciga loo keeno dhankiisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa ka hortaga dambiyada ee dawladda deegaanka Soomaalida waxaana uu sheegay in cid kasta oo dambi faraha kula jirta lagu qabto in sharciga loo waafajin doono isla markaana talaabo qaadi doonaan ciidanka booliska dawladda deegaanka Soomaalida taasoo ay ku xasilin doonaan xarunta deegaanka ee magaalada Jiga nabadgelyadan ay ku soo celinayaan sidii loo baahnaa kuwo ka xun isbedelka iyo mataqaanaa jawiga wanaagsan ee la galay iyo xorriyadda qowlka bulshada iyo aragtida wanaagsan kuwa ka xun baa rabaa inay ballaarto sii socoto laakiin masi socomayso waan aftareynaa waxaa naga dhimanaa oo aynan nogu suuragelin boqolkiiba boqol inaan gacanta ku dhigno maamulada qabaleyada masnay guddisoomadii maamulkii qabaleyada mar haddaynan meesha ka jirin dhalinyartii nabadgelyada waxay noqotay in ay laangalo noqoto shaqadu oo ay xaaq naga noqoto ayaa aray wax sii ballaariyay mataqaanaa soo kordhiyeen waa qaa meesha ka maal bahay haddaba
su'aashays wadiinta lagu haytay ciidanka booliska ee dawladda deegaanka Soomaalida talaabada ay qaadi doonaan ee koobadi maxay tahay balse laakiin dhibaatooyin sida loo gudbi karaa Cabdiraxmaan Buux TV Star magaalada Jigaas caasimadda deegaanka Soomaalida.